الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مقعي وحالي هذا محمد عيسى أحمد. وحان فرمسيستا كشقية تورونتو. وحان ربعين أن كلاها الله ما دام دتك صوم. وحان ربعين أن كلاها الله دتك صوم عليها ما دام رمضان كي oo soo socdo oo soo dhow yahay June 6 baa lagu qiyaasayaa in hadba markaas markaa in insha Allah waxa weeyaan waxaan rabaa in dadku u diyaar garoobaan Ramadaanka iyo daawooyinkooda si u qaadan lahaayeen. Ramadaanku waa bil muhiim ah oo diinteena ku jirta oo ka tirsan كميدا شنطة قلوب أو قفكو إسلام نباديس كو حقا جن كرو إن مارتو ربضان كو أبسير بقريو مركز تا صومو صون كينا وحاويان حدنا وحا وا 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 إن و قفكي و انتا دي كمغنادو بيهن كمغنادو مركز تاسو وحي كيني كرتا فايدان ويلادا خسارانا ويلادا حي فايدو ينكا دبادان وحاويان وفايدة دينية ميت كالجرة iy mid qofka hadba soo rabo inuu noloshiisa u dhaqmo maartay isagoo diintiisa raacay ilaahayna waafaqsan diintiisa ayidsan ummadiisa kamida inuu markaas uu soomo waa wax muhiim ah waxa kale to muhiim ah inuu naftiisa la qaaliyo oo dariyo naftiisa si isagoo Soomaaya haddana isagoo caafimaad qaba ama sadaweynkii ay wax yeeleen wax tarayaan kaliya cudurradiina uu kontrolayo markaas ay cudurradiisina hoos u dhigaayo haduu sukor qabay haduu dhiigkar qabay haduu cholesterol qabay ay dib hoos u dhacayaan ama ay kordhayn bishaas waa wax muhiim ah oo loo baahan yahay taasina waxay markaas qofka saaraysa mas'uuliyad ultra badan mas'uuliyaddaas oo ay kamid tahay inuu maamulo inuu soomo isla markaasna oo si fiican u maamulo sida daawooyinka uga faa'iideysan lahaa markaas taas markaa waxay aad iyo aad qofkii maartay ugu kallifaysaa inuu takhaatiirta la socdo oo intaan Ramadaanku soo gelin bil ka hor ama ayaamo ka hor ama asbuucyaal ka hor inuu takhtarkiisa u tago oo yiraahdo oo Ramadaanka waa soo socda inaan marka ugu horreysa inaan soomaan rabaa ama ma soomi karaa masoomi karo hadba xaaladiisu say tahay takhtarkuna markaas uu diyaar garoobo qofkan inuu u diyaariyo bishaas wax dhibaato la'aan ah si dhibaato la'aan inuu uga gudbo isagoo caafimaadkiisu fiican yahay soonkiisuna gutay marka waxyaal maartay aad loo baahan yahay qof mas-uuliyad baan ka qaaday siduu isugu dheelitiri lahaa arrintaas culimmada yaan sayniska taqaan oo dhan iyo qoliyaha daawaya dadka oo recommendationska iyo waxyaalaha maartay guidelineska maartay takhaatiirta ku dhaqmaaniin ama ay raacaaniin waxay kulligood aydsan yihiin qofka inuu culturekiisa la daryeelo goorta la daaweynayo la daryeelo diintiisa iyo sidoo isagu wax u rabo loogu saacido daawooyinkii taasina waxay saaraysaa mas-uuliyad badan takhaatiirtii inay qof kortu rabo iyagoo waqti badan siinaya daryeelaya inay arrintaas fiican uga fikiraanin qofkuna waxaa la rabaa inuu weydiisto takhaatiirtiisa inuu waxaas takhtarkiisa waxaas u suubiyo haddii specialist loo baahan yahay waqtiga loo baahan yahay dabcan takhtarku wax kuu diri karaa haduu dietitian oo diabetic educator u baahan tahay dakhtarku waa kuu diri karaa markaas marka qofka in la diyaariyo waa isla bishaas si nabadgeliya oo dhib la-aana haduu soomi karo u soomo waxaa jira dad soomi kara iyo dadaan soomi karin culimmadu saddex stage ayay waxay u qeybiyeen saddex nooc ay dadkaas u qeybiyeen qof waxa weeyaan qof dhib badan tahay inay aad u dhib badan tahay inuu soomo qofna waxa waaye qof ay dhexdhexaad tahay inuu soomi karo hadduu wixii saxaa suubiyo qofna waxa waaye waa qof masalan sokor qaba caafimaadkiisu fiican yahay
داو هل داو كريا قاطع أمس تخطر كويري انت دا هذا كنترول وميسان كاغانا لين قف كاس لكن عفمات بدن قبه وان رباتوين كريتو عذر ركال قبن مرق قف كاس وحوي واسومي كرا إساق أو مركاس سكور تسعة عبراية لكن لابد قف وكريتو لابد وحب باهي تخطر كو داينا أركانين سبيشال قف كي سكور قبه قبه جروين كريتو أو كاردي فوسكولار وحال إلى هذا الليكر إيو إيو كوليسترول كا أما كليها كجرين أما الليبر كجرين أما وحيالا أما ونا كجرين قف كاس وحب باهي تلس سيادة إنه تخطر كي ساركو ويرا هذا مرو مسومي كرا مس مسومي كرا دنتين ودين مباحة وحينو سخرتي إن قف كي تخطر كو علمو دولونا ويسكو راعين قف كي تخطر كو كلا تليو inuu yiraahdo waxaan kugu waaninayaa inaad soomin marka inuu sadaqo la bixi karo markaas dad ayuu bixinayaa waxaas oo dhan kala tashanaya laakiin takhtarku waa authority diinta u goshahay oo mubaaxa oo ilaahay inuu sakhriwa qofka kaleeto waxa weeyaan wax qof daawooyin yar qaata laakiin aan weligiis hypoglycemia waxa la dhahaa goorta sokorta hoos u dhacdo aan suuxin oo aan heerkaas gaarin weligiis uusan dehydration ku dhicin weligiis koma gelin dhowrka bilood soo socday soo ka horreeyay qofkaasu waa qof caadi ah oo takhtarku waxa waayo wuxuu dhahayaa dietitian-kan ku diraya ama si aan kula talinayo ama si daaweynka farmasistaha kala hadal waa daaweynkiisu maamulaya daaweynkii baa laisku celcelin karaa maalintii wixii la qaadanaya u habeenkii qaadanaya dosiska iyo suu qaadanaya iyo hadduu saddex jeer qaadanaya bilmasalan daawadan la dhaho ugu muhiimsan oo la dhaho metforminka oo qof kasta oo sokor qaba lagu bilaabo waa daawada ugu horreysa shanta sano ugu horreysa faa'iido badan ay leedahay daawadaas hadduu qaato metformin qaato oo qaato مثلا صدح حبة هل حبة صباح دي هل حبة ظهر كي هل حبة هميكي سون كور هدو قادنا اي مركز يسوى قفل ما ملكره او حلقا ديقا قفكو سوماني وحويا لبا انتو سفا عنو عنا حل انتو او افركا او انتدا لغو قياسا اي انتدا او بضان انو انو قورتان سومان نهي اني تهي taasu wuxuu ku qaadan karaa laba xabo meeshuu xabada subaxda qaadan lahaa iyo xabada duhurka qaadan lahaa labada waa isku daraya labada wuxuu qaadanayaa fidaarta ku qaadanaya afurka markaba sababta waxaa la rajeynayaa afurka inuu cunto badan cunayo hal xabo oo saddexda xabo ka dhibana wuxuu qaadanayaa suxuurta buu ku qaadanayaa goorta suxuuranayo oo fajarka ay tahay oo salaada tukado suxuuranayo markaas ka bacd buu qaadanayaa oo xabad buu ku qaadanayaa macnaha waxa waaye goorti daawadii loo qabay boqolkiiba boqol lixdan inuu dhiganta wuxuu qaadanayaa afurka soddon inuu dhigatana ama afartan inuu dhigatana wuxuu qaadanayaa suxuurta marka taas hadduu u qiyaaso saa hadduu u qiyaaso waxa weeyaan daawadina waxbay taraysaa cuntadii uu cunayena sokor badan maarat sokorteeda uu kontrool karaya daawooyin kaleeto oo daawooyin badanaa jira daawooyinka dadka sokorta qaba ay qaataanin waxaa ka mid ah waxaynu ku sheegayaa group group ahaan inagoo aan xabad xabad ahaan u sheegin sababta waxay waa daawooyin aad u tiro badan marka gruubka ugu horreeya oo gruubka weligaas jiri jiray oo waxa la yidhaha sulfonamides sulfonamidesku dadka inta badan waa qaataan idinku waxaa u badan tihiin inaa qaataanin ama glybride ama dimicron labadaas baa aada loo isticmaalaa kanada weliba dimicronka aada loo isticmaalaa glybrideka dimicronka ka fiican xoogaa sababta uga fiicanyaan waxay labada sokorta waa dejiyaanin laakiin familigaas waxa weeyaan waa famili aada u fiican oo badiya insulinta qofka ku hartay sababto ata qofka hadduu yahay qof weyn isagoo weyn iskorta ku dhacday diabetic two uu qabo uusan one qabin jaminaal ahayn uusan ku dhalan sokorta laakiin qof ay ku dhacday isagoo weyna macnaha waxa waaye insulintiisii bankreas ku jirta ayaa yaraatay laakiin insulinti kama wada maqna waxbaa weli ku haray residue baa jira oo weli jooga bankreasiska
marka waxa la rabaa daawo pancreaska intay tagto soo saarta dhiiga intay raacdo inta ku hartay sokor insulin tii qofka korkiisa soo uga faa'iideeyo soo saarta si markaas aad goorto cunto cunoo sokorta hoos ugu dhigto marka daawooyinkaas waxay keenaan dhibaatooyin badan oo iyaga maartay oo ah qofku haduu isagoo gaajaysan cuno bal misal isagoo sooman ama se dose fiican qaato oo aan laga loo qiyaasin dosihii uu qaadanayay ama se jurcadii uu qaadanayay intii qiyaastu ahayd markaas waxaa hoos u dhaca aada hoos ugu dhaca sokortiisa sokortiina hadday dhacdo waxa dhici kara waa garanaysaa waxaa dhici kara hypoglycemia hypoglycemiana waxa weye qofka waa soo xisaa hypoglycemiada waxa waaye markii sokortaadu hoos u dhacdo a oo afar iyo hoos ugar sii dhacdo hadduu saddex iyo wax kasii hooseeya gaarana waa suuxi karaa marka si taa looga celiyo waxa waaye daawadii iyo soonkii in laysugu qiyaaso waay si fiican laysugu qiyaaso kuwaas waa mid waa group family midkii horeeto mid forming kana waa inishee kuwaas iyaguna lagu daraa oo ka horeeya daawooyin badan waxaa jira oo iyaguna dar yeela korkeenna si sokorta u dejiyaa nin qaar beerkay la shaqeeyaan qaar waxay la shaqeeyaan insulintay qaadaan nin oo soo gelbiyaan nin waxay kasoo qaadaan in bankariyaska ilaa ay dhiigga keenaan dhiiggiina sokorti baa joogta marka sorry sokor ku filan insulin ku filan markay dhiigga timaado sokortiina dhiigga joogta waxaa dhacaysa in labada isqabsadaan nin insulintu keligeed wax ma tari karto haddayan sokor helin sokortii qabsanaysaa dhiigga joogtay labada isku darmay reaction baa dhacaya reactionkaas wuxuu noqonaya wax isku darmay oo kaleto oo israaci kara marka waxay suubinaysaa marka waxaa dhici kartaa labadaas waxyaalo isqabsada insulintii iyo sokortii markay isku dhagaanin ayaa sokortii intii korkaa dhiigga ku badnaan lahayd oo markastoo aada qiyaastid ay kor ahaan lahayd waxay aadaysaa xubnaha korkaa uu ka mid yahay gacmaha lugaha maskaxda jirka kaleto dhan bay gaarsiin karaysaa goortay isqabsadaan waa marka waa garan kartaa haddii markaa sokortiina badan tahay oo qofku ama bariid badan cunay ama baasta badan cunay ama rooti badan cunay oo sokorti isku badiyey uusan exercise garayn daawadiisiina si xun u qaatay markaas waa garan karaysaa waxaa dhici karaya insulintii waa yar tahay sokortiina waa badan tahay marka sokorti keligeedii cuduro badan bay keenaysaa oo indhihii inay wax yeesho inay dhigihii ay keliyaha wax yeesho inay wadnahaaga iyo waxaasoo dhan problemyaal aada u joogo ku keento oo korkaagii maarata adkayso sababta waxay tahay energigii loogu talagalay sokorta inuu ku siiso cunto kastoo aan cunaana inta badan waxay noqotaa wixii carbohydrates oo dhan sokoray noqdaanin wax allaale wixii hilib iyo hilibka hilib iyo dajaaj iyo mallaa iyo waxaas ahina waxay noqdaanin xubna korka dhisa waxaa korka dhisa oo protein iska dhisa enzymes bay noqdaanin enzymeskaasa markaa isu tagtaga markaasa waxay dhisaanin jir iyo muruq iyo xoog waxaasay dhisaanin iyaga ruuxooda waa inay u dhigmaanin inta aada ama bariis ama baasta qaadanaysa iyo hilibka waa inay isu dhigmaan ama dajaajkii ama malaygii waa inay isu dhigmaan kuwaasoo dhan way dhisaanin kuwaanna waxa waaye energigii wax maaratay socodsiinaya sida wax ku dhismaanin waxyaalaha kale waxaa soo haraaya furtada waa fiican tahay oo vitamins badanay leedahay laakiin mashaakilku waxa waaye waa xoogaa qaar baa sokor badan marka qiyaas inaa intaa la rabaa oo dietitianka la hadashid intaa cuni kartid iyo intaad cuni karin inta lagu ogolya intaa cuntid waxay ku xiran tahay waxaad suubinaysid iyo activitygaaga iyo waxaasoo dhan marka waxa ugu muhiimsan waxa waaye in daawooyinka insulin qofka sibous haduu qaato insulintu waa fiican tahay dadka sokortoodu aada u dhibbadan tahay amase dadka yaryar ma soomi karaan mase ma soomi karaan weli saddexdii ugu horreeya aynii sheegay oo stage bay soo kala gelayaan qof soon ka hor xaaladiisu aada u xumayd oo coma iyo dehydration waxa waa goorta qofku isqalajiyo biyo badan uusan cabin oo markaas goortaada biyaha cabin korkeyn 80% biyuu ka kooban yahay haddaada biyihii cabin waxaa dhacaya korkaa waa qalalayaa markaas waxaa dehydrationkii waxay kaadidaaday adkaynayaan kaadida waa guduud noqonaysa colorkeeda red buu noqonayaa oo maarata oo very stick ah markaasita waxaa keliyahaagii ayay wax yeeli karaysaa marka qofkii keliya xumaa u imaan kara
مركز الكلية حمد هدي ما داني وح فلتريشن كوا حمانية وأجرن سوا حد يا كلا داي الله يسي وحيا الله بدا إيمان كرا مركز واحد صرنا محويين إن قفكو إسكاليو سيدي مارتي تختار كلا تشدو فرمستها قرتو دواء دو كقاط وسؤال في عن ويدي ومارتي دواء أنا سوي شقيرسو داوين كله قرت لسكو صدو دوا وحويين قار وحجرة لقال قصب إن التهاي إن أنتك بعد وقف قاطه السوق صومنا ما قو ما وصل قادم كراسة وتحت هذا ما لقى كرو أفريا وحي إربضاء إربض وال بارت وال بارت وال سكول فن كرا أو مشاكل معها ليجنا وال سك قاعد كراس قرت وقف كسومية هاي بفر سك وجد كانت إن هلا سك أو أسماء الله قاطه وال استعمال كرا سوى تحت أولي قد نفاقون عن ما يوحس aad ma yaano meesha nafaqada loo ka timaado calooshaada iyo xidmaynay simarta oo korkeena wixii nafaqada laqo oo energy ku dhacdo laakiin haddana waxyaalaha irbadaha la isku duro salaad ko infusion ka ah oo sokorta leh oo sodium chloride kale oo qofka gortu dehydrate isagu ay emergency la geeyo waxa bii waa ka dhamaaday lagu shubaayo ama energy waa ka dhamaaday ama sokorta lagu dejinayo ama waxyaalo macayir lagu soo binay infusion ay dhahanin وفلبوين كقوة إنه سواني رحلة قوة صارن وحويه وانا فقط سيادة مركو على وافرية مركو علوم مدو أنت بدل ما وافق صنا وحاس إنه مارتي إنه قف كيف يش كاسقاط ولكن إربدا إسكود في إسكود إسكود دريس دو إنتر موسكولار وارترايتس وحس كود دريس عم سفاك سيرش إسكود فنيس إنه فقط معها سبكوتينيوس جيركو هستيس إنسيدنت لون نفطا نفقط معها an intrathecal waxaan idhaahno dadka arthritis ka lagu nifto irbada lagu mudo jilbaha iyo meesha mafaasiisha oo dhan meelaha anqawyaasha oo inflammation ka baartay bararka iyo laga baabiyo xanuunka nafaqo maaha waxa soo dhawa soo bin karta laakiin waxa la diidaya wixii nafaqo ku noqon karo aad la qis an daawayn ka soo dhawa waxa qaar waxa jira khasaba inaad cuntada ka hor qaadatid sida bilbisana thyroid ka iyo waxyaalo la mid ah waxaad qaadanaysaa cuntada ka hor bay khasab tahay inaad qaadato marka gorta afartid isla marka gorta biyo ugu horeysa ku afartid waa ku la qaadataa biyahaas ka bacad waa tukanaysaa ka bacad waxaad cunaysaa xoogaa u dhaxaya 20 daqiiqo nus saac waa ku soo baxaysaa markaas intaa waxaad soo binaysaa marka wax kasta wax la maamuli karo muhiimka ugu weyn waxa waa daaweynka maalintii qaadatid inaad habeenkii u bedeshid oo qaarna afur ku qaadatid qaarna suxurt ku qaadatid qof kasta oo soomaaliye oo dhaqtarku uu ogol yahay inuu soomaali loo baahan yahay waxa muhiim ah inuu saddex jeer wax cuno cuntada waa la yaryaraya laakiin saddex jeer inaad inuu inta badan laba jeer wax cunaa because afur badan aan cunnaa maalintii oo dhan gaajaysanahay markaasana haddana aan cashadii wali waa dhirigsanahay wax ma cuni karno laakiin haddaa afurkiina xoogaa yareyn kartid cashada badin kartid si korkaaga ay soo qiyaastay insulin tii kasoo bixisa pancreaska marka suxurtaadan cuntid wax fiican waay waxa kale oo ku jira waxa jira oo kale inaad soo in aan pancreaskaaga ilaahay ku subiyo oo keediya insulinta wixii insulinta soo diraanin oo korka uga soo diraan si wax kugu qabato marka cunto cuntid marka saddex jeer waa garan kartaa insulinta inay soo geyso cunto adiga hadda saddex jeer ama afar jeer wax cuntid habeenkii wax yar yar cuntid markasta wax cuntid insulin oo kusoo baxaysa korkaagana qiyaas ba noqonaya iskorti dejinaysa caafimaadkaaga badnaanaya waa ka fiicnaan karaysaa sidii hal mar haddaad cuntid cunto ama laba jeer kaliya oo cunto badan cuntid marka insulin badan baa soo baxaysa markaas insulintii waa laakiin cuntadii waa ka tiro badan cuntadii baruur iyo mashaakil iyo weyd iyo rabshi ku noqonaysa maaragtay inaysi weliga gorta soomanta cusbadaada waa la yareeyaa sokortaada waa la yareeyaa saliidda subagana waa la yareeyaa saliiddan olya libada la dhaho iyo saliidaha maaragtay qudaarta laga soo biyo inta badan waxa waaye unsaturated waaye maaragtay saliid culus maaha laakiin subaga iyo waxyaalaha maaragtay aada heaviga u ah oo maaragtay ka yimaada xayawaanka way culus yihiin iyagu ma noqon karaan wax saafiya oo nadiif ah oo caafimaadkaaga daryeeli kara ana exerciseka socodka ama si qofka hadba dabaalan karo hadda wax suubin karo gort markuu afuran yahay wax fiican waaye laakiin waa inay moderate noqotaa maarata oo
وسن قفك هادو إكسايس بدن إنتو تقول جيم كتقول وبرب بدن قاعد قاعد و دور ساعة جو مركز كرتي سوا هوصل لك كذا وصل لك كذا هاي بجلسيمي أكل لك كذا هاي بجلسيمي نوادي أكرتا هاي هاي برجلسيمي نوادي كذا لكن ده كم والله دعانين هاي برجلسيمي هاي بجلسيمي هو حكول قد سيهن مدينة واسكرت هوصل سام مدينة واسكرت كريسة مركز لو ده وادي كذا لكن مدة هاي بركوح ولا عا إنت بدن ده كان سكرت هذا ما ملين أو جلسيمي إندكس كود وهاي هاي وتحصل وحكو جرن كرتا وقف مركز تا وحكست أوسو بس كورتيس كورجرتو أما س أكساس كيسو يري هاي أما س رمضان كهر لور جر جر هذي أما أو أي كل عضي مارتي إنه استال كعادة سكور درادت أما س كورتيس اللي بعمله لأي هاي أما أي سو حسي أو حيالها صار لنا كل عام بس جروين كلا تقبا كوا ساهاي برجلاسيم كل عضا كوا كلا ترى هاي برجلاسيم هنا قف كسو كل عكرا ضد كا داوين كبدن قاتا عادو وبدي هاي وأنا جرّك حن مركز كورتو بدن تاينا داويست مركز يرتها ونبواي مركز وح في عن مركز كورت سكورتو يرتها هنا كاندي سوها جرائي عن عيالي وها سجرا أو عن هين جوكولات كي ما في أنا لكن كواس ستريت كا أو سيمبل شوغر كالغاتا أما جلاس أوف أورنج جوس أو سكرات أما كدرت أما له بالغاتا سيا كركا ولست قريها جو بالنايل كا أو سكورتو تاين تايوان ويسومي كرانين لكن waxa la rabaa inay insulin biqaataan iyo insulintooda ay short acting yareeyaan xogaa yareeyaan long acting midka ah oo basal insulin midka ay dhahaanin lantoska iyo ay markaas ay ka dhigaanin 20 instead of 30% 20% ay ka dhigaan xogaa yareeyaan si ay markaas hypoglycemia maalinta korti sameeyeen ugu ridin dhigana inay aado control oo markasta qiyaasaanin marka aad dhiga iska qaadaysid oo sokorta jeegareeyso oo mashiin ku suubinaysid rabadaan kuma ka jabinayo wax fiican waayo inaad ogtahay sokortaada meesha taagan tahay marka soo magtahay qoliyahaas taiwan ka qaba haddii sokorta hoos uga dhacdo 7 dhaqaatiirta inta badan oo kulligood waxay ku taliyaan in qofkaas uu afuro sababtu waxay tahay especially haddii tahay 19ka subaxnimo iyo 20ka iyo kood iyo labada iyo weli waqti dheer ku dhiban ramadaanku waa saacado dhaadheer waxa la qiyaasayaa dhowrka sano soo socda 16 saacado ilaa 18 saacado inuu gaaro because northern hemisphere kan joogna north america marka saacadahaas dhaadheer the more is see dhaaraadan saacadihii dheeraadan qofkiina waxa weeyaan cuntada korkiisa waa ku yaraanaysa markaas waxyaalo kale taa iman kara mabruk ramadaan kariim qof kasta waxaan Somalia ama islaana ama an some observe greenay waxaan u rajaynayna caafimaad badan barwaaqo iyo bashbash an aniga waxaan joogaa pharmacy waa la yaqaan Soomaali inta badan way yaqaan waa Western Lawrence 1901 Western Road wa Eagle Manor Pharmacy magacayga naalistada waxa la yiraahdo Maxamed Biikolo wax kasta aniga shaqaalahayga diyaar waxaan lahayn inaan isaaidno waxaa la wixii maarta shaqo fiican ay in qaban kareyno anigana anaga aan ajir ka helayna idinkana faa'iido badan ka helaysan wasalaamu calaykum toofiq